waxaan marka rabaa marka koowaad inaan u mahadceliyo guddiga ka soo shaqeeyey guddiga maaliyadda guddoomiye aamino iyo tiimkeeda sida quruxda badan ay u soo diyaariyeen akhrinta labaad. Waxaa nasiib wanaag ah xilligan xilligiisii markaan annaga xildhibaanada soo noqonnay kulamada ugu horreeya baarlamaanka ama xukuumaddaba waxaan ka doodi jirnay sanadka 2017 horaantiisii budgetkan waxaan loo soo diyaariyey quarterly oo bal dowladda si ay shaddan uga dhicin in wixii lagu sii shaqeyn lahaa la horkeeno baarlamaanka. Waxaa ilaahay mahadiisa doorashadii aan dhicin sanadkii 2021 in maanta aan ka doodeyna miisaaniyaddiisi si aan markaasi dowladdu iyada oo markaasi shaqadeeda sii qabsanaysa. Dadaalkaas waxaa iska leh wasaaradda maaliyadda iyo baarlamaanka intaba. Mudane wasiir, anigu waxaan qabaa su-aal. Su-aasheedu waxay tahay waxaa halkan laga sheegay hay-ado badanna ama wasaarad badan in korsiimo uu ku dhacay, kuwo kalena uu hoos ugu dhacay. Wasaaradda maaliyadda waxaa nasiib wanaag ah mashaariicda iyo wasaaradda maaliyadda oo sugan in korsiimo 60 milyan wax ka badan ay heshay. Mudane wasiir, waa ognahay wasaaradda maaliyadda dadaallo badan ay samaysay, laakiin waxaan rabnaa sanadkan cusub mashaariicda oo halkan ku qoran iyo waxqabadkooda oo shacabka u muuqda inaan isbarbar dhigno hadduu Ilaahay idmo. Waxaan ogsoonahay oo dood badan ay ka taagneyd markaan golaha wasiirada ku jiray, mashaariicda si siman ma u helaan gobollada Soomaaliya oo dhan, mise uma helaan? Arrintaas waxaan rabaa mudane wasiir, si aan uga faa'iidaysano shacabkan ay u maqlaan, 60 milyan horta in la kala saaraan jeclaan lahaa wixii wasaaradda leedahay, wixii mashaariicda gaar u leeyihiin, kadibna mashaariicdaas inaad u samaysaan habraacyo baahiyaha sida ay gobollada u kala leeyihiin. Waxaa ogsoonahay hadda duufaanaha gobollada bari ka dhacay Geeti, gobolladaas weli aada u fogfog sida Gardafuu, dowladda guddiga u saartay in dadkaasi wadooyinka ka xira loo furo, wax la gaarsiiyo, ilaa hadda wax la qabtana ma laha. Mudane wasiir, marka mashaariicdaasi meesha ku qoran oo faraha badan, si looga faa'iidaysto weli dadka u baahan ay uga faa'iidaysteen, waxaa ogsoonahay gobollo badanaa daadad qaadeen. Marka waxaan rabnaa shacabka inaan u muujino waxqabad, inay indhahoodana ku arkaan si cadaaladna loo gaarsiiyo. Waxaan rabaa marka inaad su-aasha iga jawaabtid, maxaa idiin diyaarsan wasaarad ahaan? Sideese ugu qaybinaysaan si siman oo cadaalad ah mashaariicda dalka soo gaara ee wasaaradda maaliyadda ee caafimaadka? Waxaan kaloo rabaa mudane guddoomiye, hay-adaha loo kordhinaya kursiimaha in laga dhiga hay-adaha waxtarka u leh arrimaha bulshada sida caafimaadka oo kale, waxbarashada iyo hay-adaha kale. Mudane guddoomiye, mudane wasiir, dhalinyaro badan ayaa mar walba waxay ka cawdaan shaqo la'aan. Maxaa ugu talagashay miisaaniyaddan soo socda? Mashaariic ma loo abuuri karaa? Waa ognahay in dadkoo dhan aysan ka wada shaqayn karin xafiisyada dowladda, macnana ma keenayso qof walba in xafiis dowladeed ama wasaarad lagu qoro, laakiin waxaa macno keeni kara mashaariic waaweyn dadka inta loo abuuro kadibna halka ay ka shaqeeyaan qof walbana uu ka helo markaasi qutulmaameedkiisa ama wuxuu naftiisa ku maareeyo. Waxaan rabaa oo kale wasaaradaha wax soo saarka leh sida beeraha iyo kalluumaysiga kama muuqdaan in loo kordhiyey ama adeegyada dadka xataa dhiirigelinayay oo mashaariic ahaan ahaa beeralayda hadday noqon lahayd kalluumaysatada, iyadana inaad taas niyadda ku haysaan. Waa mahadsantahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsan yahay xildhibaanku. ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Dhigso application-ka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho application-ka, fadlan kala soo da Google Play ama App Store-ka. Ku qor IBS Mobile Banking. Kadibna guji install si aad ula soo degto app-ka. Hadaba ka isticmaal telefoonkaaga adeegyada IBS Bank.